السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسودو كانالكا عفيفة ورسمة waxaan maanta inaan idin la wadaago barnaamijkii ahay ila qorshay bishaan marka waxaan isku dayaynaa maanta inaan wada qorshayno bishaan hadda noo bilaabatay maarso laakiin ka hor inta aanan maarso aanan qorshayn aan bal gadaal u malacsano bishaan hadda la soo dhaafay February sidee February ku ahayd waxyaabihii aad qorshaysatay horta ma soo ma wada fulisay sidoo kale ma rabtaa inaad wax ka bedesho qorshahaagii January maxaa ku shaqeyn waayay marka koowaad horta inaad kuwaas aad gadaal ugu laabato si ay kugu sahlanaato bishaan inaad qorshe fiican aad lahaato waxyaabaha waqti dhumiska kugu noqdo mise aan kuu suurtagali waayana si liiska uga saarato waxyaabihii kuu suurtagalan si aad liiska ugu soo ceshato ood shaqayntooda aad u sii wado marka aniga February saa ogtihiin waxaan qorshaystay inaan 3 buug aan aqriyo haddana waan aqriyay waxaan aqriyay 3 buug kan waaba idin la wadaagay kan kalena insha Allah inaan idin la wadaaga ayaan jeclaa doonaa labadoodaan sidoo kale markii laga soo tago 3 buug ayaan aqriyay bishii February intii lagu guda jiray saan idin sheegaba iskuulku wuxuu furmaayay February dhexdeeda inta February loo guda jiray waxa ay suurta gashay in wax aqrinta daraasaadka iskuulka inaan aqrintooda isla February aan bilaabo oo isbuuci koowaad markii wax bilowdeenba aqrinta ayaan hore ka galay taasna waxay ii fududayn doontaa in aan u lahaado motivation inaan mararka soo socda aan aqriyo semesterkana uu ii fududaado markii final examska aan galayo sidoo kale inta February loo guda jiray qorshayaasheeda waxaa kamid ahaa inaan maalin kasta 30 daqiiqo exercise sameeyo ayadana way ii suurta gashay alxamdulillah marka aan u imaano bal Marso waxyaabaha ugu waaweyn ee Marso aan sameyn karno mise aan isla qorsheyn karno maxay tahay meeqa buug aad rabtaa inaad aqriso meeqa maalin ayaad rabtaa inaad exercise sameyso meeqa maalin ayaad rabtaa inaad wax aqriso waxyaabahaas oo dhan inaad ka fikirto bisha Marso qorshaha koowaad ayaa wuxuu yahay inaan 3 buug aan mar kale aqriyo qorshaha labaad ee Marso aan leeyahay ayaa waxa uu yahay in maado kasta oo aan qaadanayo inaan usbuucii 3 saac aqriyo maada qaadana inaan maado walba 3 saac isbuuciisi macnaha waxay tahay markaas inaan isbuuci aqriyo 3 lagu dhufto 18 saacadood inaan isbuuci aan wax aqriyo taas waxay ii fududaa doontaa horta inaan maadooyinkayga dhan ay balance ay ahaadaan oo maadana aanan aqrin maadana aanan iska dhaafin ayay iga saacidi doontaa mid kale iga saacidi doonta ayaa waxa ay tahay April markii la gaaro anaga waxa galaynaa midterms ayaan galaynaa waxa ii sahlanaa doonta in midtermkaas uu ii bilowdo anigoo ii diyaarsan yihiin oo maado kasta aan isbuuc walba 3 saacadood aan aqrinayo qorshaha saddexaad ee aan leeyahay Mars ayaa waxa uu yahay in sidoo kale maalin kasta aan 30 daqiiqo exercise aan sameeyo marka maalin kasta ku dhahayo ma ahan 7 maalmood ma ahan in hadad maalin aan iska dhaafayo maalin aan isku qaleynayo sidoo kale laakiinse inaan ugu yaraan isbuuci inaan 5 maalin sameeyo mise 6 maalin sameeyo 30 daqiiqo oo exercise waaye qorshaha afraad ee bisha Marso aan leeyahay waxay tahay inaan joogtay inaan video idin soo duubo in ma dhahayo bisha Marso intaasoo video aan duubo laakiinse waxaan idin leeyahay waxay tahay inaan video soo duubi doono marka taasina ayadana waxay noqon doontaa qorshahayga Marso kamid dabcan qorshahayga bil kasta qorshahayga ay kamid tahay taasi sidoo kale Marso waxa qorshaysta ayaa waxay tahay inaan maalmo soomo sida Khamiista mise Isniinta oo kale sababtoo Ramadaan soo dhow si Ramadaanka aan iskula qabadsiyo maalmahaas oo kale inta Marso lagu guda jiro inaan soomo si nafteyda aan ugu sii tababaro gaajada iyo oonka sidoo kale qorshahayga Marso waxa ku jiro in cuntooyinka aan cunayo aan ka fikiro caafimaadkayga ka fikiro waxaan tan bil kasta ugu soo celshaa cuntada aan cunayo aan ka fikiro ayaa waxa ay tahay marka aad bisha markii la gaaro aad qorato cuntooyinka aad cunayso inaad ka fikirayso bishaas oo dhan waad saxakameynaysa markaad maagto cuntooyin qaar qaldan cun waxa is leedahay oo qorshahaaga ku jirto waa iska dhaafaysa sidaas darteed taas waxay ka saacidaysaa inaadan bishaas sonkor badan inaadan cunin oo shaaha aad sonkorta iskaga badin sidoo kale waxay ka saacidaysaa waxyaabo kale oo macaan badan inaadan cunin waxa caafimaadkaada ay ka qayb qaadanayaan iyo muuqaalkaaga ayaa ka qayb qaadanaya marka sidaas la ajligeed ayaan bil kasta waxaan qorsheeyay ugu daraa cuntooyinka aan cunayo nooca ay yihiin inaan ka fikiri doono sidoo kale cunto kaliya ma ahan wax kasta oo caafimaadkayga saameyn ku lahaan kara haday dad yihiin haday wax aan daawanaya yihiin haday yihiin wax aan dhageysan wax kasta oo caafimaadkayga ku lug lahaan kara in aan ka fikiro qofka bini aadanka ahna caafimaadkiisa waa muhiim waxa bil kasta qorsheeyay inaan
caafimaadka iga fikiraya ugu daraya waxay tahay Soomaalida waxay dhahaan bugto iyo baahiba waa la isku nacaa yacni qofka wuxuu ilaahay kugu kalifo kama carari kartid oo waxaas way kugu dhaceen hadday jirra kugu imaado laakiin wax loo baahan yahay waxay tahay taxadar marka koowaad inaad ka taxadarto caafimaadkaada aad ka taxadarto qofna ma jirto caafimaadkaada ka taxadarayso qofna ma jirto hadhow markaa jirto ha isbitaal waa lagu geynaa laakiin sidaasi ma aragta xal noqon mayso laakiin muhiimadda waxay tahay marka koowaad inaad ka fikirto waxyaabaha maskaxdaada dhaawici karo waxyaabaha maaragtay sidoo kale jirooyinka qaar kuu keeni karo inaa marka koowaad aad ka fikirto marka caafimaadka inuu mar walba noo noqdo yacni muhiimada koowaad inuu noo noqdo inaan caafimaadkeena ka taxadarno marka intaas waxay ahaayeen yacni intii aan qorshaystay inaan maarsa samaysto yacni inta aan rabo inaan nafteyda ku qasbo inaan maarsa sameeyo ayay ahaayeen intaasina adina waxaan jeclahay inaad samaysan doonto qorshayaal noocaas oo kale oo bisha Maars ay ku noqon doonto bil wanaagsan dhammaantiin aad ayaan idin salaamaad ku mahadsan tahay doorashada aad soo dooratay inaad kanaalkayga ka qayb noqoto asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu